2020-ka Hamle ayaa loo aqoonsaday maalinta cagaarinta ee dalka, waxaana guud ahaan dalka ka qabsamay olole dhir beerisa, taasoo lagu beerayo dhir tiradeedu gaadhaysa 4 bilyan oo geed. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa waxaa asaaka aroortii ka bilaabmay dhir beeris, taasoo ay horkacayaan maamulada kala duwan ee heer deegaan ilaa heer degmo. Degmada Gursim ayaa ka mid a goobaha sida ballaadhan looga beerayo dhirta noocyadeeda kala duwan. Waxaana ololaha dhirbeerista degmada Gursim horkacayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Xasan Faarax Cali iyo guddoomiyaha degmada Gursim Guuleed Khaliif Abiib, xubnaha kaabigneega ee degmadaasi. Dhirbeerista kadib waxaa nooga warbixiyay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Xasan Faarax Cali iyo guddoomiyaha degmada Gursim Guuleed Khaliif Abiib iyo qaar ka mid a xubnaha kaabigneega ee degmada Gursim. Dhirbeeristii guud ahaan dalka laga bilaabay maanta oo ahayd in dalkeennu laga sameeyo 4 bilyan oo geed sanadkan la beero, isla markaana dowladda deegaanka iyo guud ahaan maanta bilowga ah oo dalku qaatay in 200 milyan oo geed hal mar la beero, oo dhammaan shacabka dalkan Ethiopia oo dhan ay isugu soo baxay inay dhirbeerista ka wada qayb qaataan. Waxaa taa iyadoo la eegayo qorshaha deegaanka Soomaalida qorshaystay inuu maanta 1 milyan oo geeda beero, halka in ka badan 300 milyan oo kale oo geeda la beeri doono xilli xagaagan hadda lagu jiro. Muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay inaynu dhirtan beerna waxay tahay in deegaanka dib u nooleyn fara badan lagu sameeyo. Waxaa la socotaan, waxaa inta badan dhacda in dhulkii la xaalufiyey oo dhirtii geedka laga qaaday. Dalkan oo keliya 50,000 oo kilomitir square dhul gaaray ayaa sanad kasta la xaalufiyaa oo la jaraa dhirtiisii. Taasi micnaheedu waxa weeye inaynu kor u qaadnay inay cadceedda sii kullaato, aynu abaarihii sii kordhinayno, isla markaana aynan ka fikirin mustaqbalka dhow caruurteenna halkii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaa la socotaan in baad la'aan iyo biyo la'aan fara badan ay deegaanadu ama miyiga u badan ay ku dhacday dalkeennan iyo deegaankeennuba. Markaa si taa looga baxo, waxaa sidoo kale xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay xoogga saartay sidii shacabku u heli lahaayeen deegaanka ku nool nolol bad qabta, isla markaana deggan oo la yareeyo abaaraha fara badan. Taad beddelkeenna la beero dhirtii la jara oo dhul gaadaysa 1 milyan maanta la beero, inta sanadka ka dhimana 200 milyan, 400, 300 ila 400 milyan oo geed inaanu beerno ayuu qorshuhu yahay. Koley degmada waxa weeyaan qorshe ahaanka degma ahaan waxaan mataqaanay maanta ugu talagalay 5,000 oo geed inaan waxa weeyaan dhammaan degmadaan ka beerno. Maanta waxa weeyaan qorshe ahaan 2,800 ayaa mataqaanay hadda aan beeray, oon ka beeray 3 site, halahago Bombas iyo Faafan. Markaa geedasha aan beeray waxaa noo qorshaysan, oon qorsheynay in waxa weeyaan model farmerada lagu saytka halaaga lagu wareejiyey inay prototype ku sameeyaan oo guddiga xafiiska beeraha DA iyadu ay waxa weeyaan toddobaad walba waxa weeyaan geedaha geed walba waxa weeyaan cimilada isla qaabka uu marayo qaabka waxa weeyaan geedkaas u beeraya ay waxa weeyaan dabagal ku sameeyaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Cumar, madaxa horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga, ana ku sisimaha madaxa arrimaha siyaasadda degmada Gursim. Maanta waxaan ku sugannahay qabalaha Halahago oo ka tirsan degmada Gursum. Maanta waa 22-kii bisha Hamle oo qorshe ahaan loo qaatay deegaanka in laga sameeyo dhirbeeris. Qorshaha guud ee deegaanka la qaatay dhirbeeris in la sameeyo waa 1 milyan oo geed. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Ibraahim, maanta boqol magaalada Bombaasa. Waxaan maanta sameynaynaa dhirbeeris dalka iyo deegaanka gebi ahaantiisaba ay qorshe ahaan u qaateen inaa 1 bilyan oo geed laga beero. Dhammaan deegaanka oo dhan ba ay ka dhacay maanta dhirbeeristani, gaar ahaan degmadeenna 3 goobood baan hadda dhir ka soo sameynay: qabaleega Halahago iyo Faafan magaalada Bombaas. Iminka hadda waxaan ka soo baxnay waxa weeyaan dhirbeeristii magaalada Bombaas. Dhiristaa waxa weeyaan la beeray inaan ka midho dhalino waxa weeyaan qorshe ahaan ayaan waxa weeyaan naga go'an, gaarsiinana halkii loogu talagalay. Intan iyo inka badanna inaan mar walba sii wadno, sanad walba iyo bil walba aan rubuc walba aan u qaadano waxaan qorshe ahaan inaan dhir ka sameyno magaalada ayaa noo qorshaysan. Mar walbana waxa weeyaan waan dayac tiri doonaa dhirta. Sidaa waxa weeyaan iminka loo bilaabay ayaan qorshe ahaan anaguna ugu qaadanay inaan waxa weeyaan ilaalino dhirta. Cumar Maxamed Cali, warbaahinta Star, Jigjiga.